بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صاحبي الكسول وهذا وركا جنال كينا نحركا وركا قضبضا وركا تكون مغلي دونتانا وحاكم دقدورا كل مكان الدوان ومدحظة مع ملقو بلدذي يسيدو كلا يريد الوزار الرابلي إيو مرشحي تحيلك مدحونا دالك وحلي مقدشك نعي معا لوغا هالي كلا مداسي يسيدو كلا مداسي وانتو دا بدن ديرد اللغو ساري سيدي فرماجو حبسي لو جيلي لها يا صاحبي يا ليد كوغوسو غدبيدونا دولاد فيدرالكا سوماليا او دقال لاان وقتي كان اي سو وجهدي مدحوين فرماجو او لغا عبسي قبو ان قيبا كميدا هويغي سكورنتادا لغا جرتو كدي ماركي دقال دردي او خوميد اي وقتي كان اي سو وجهدي qodobadaasi qodob kale ayaad ku maqli doontaan warka janaalka nuxurka wararka dii aad janaalka ku cusubtahay subscribe dhe oo like dhe noo saar share gareyna sidii asxaabtaada ay u gaaraan warkii oo dhan waxa xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho kulan gaar ah oo soo dhaweyna oo isla markaana kulankaasi waxa ka qayb galay madaxda maamul goboleedada dalka iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Roble iyo Xasan Cali Qeyr iyo Xasan Sheekh Maxmuud. Kulankan ayaa waxa uu ka dhacay hooyga uu ka degan yahay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor iyadoona magaalada Muqdisho kulankani ka dhacay si gaar ah looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa intiisa badan diirada lagu saaray xaaladda guud ee waqtiga kan iyo sida mar waliba farmaajo looga guuleysan lahaa. Madaxda maamul goboleedada dalka ee ugu horeeyaan Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa horey waxay u sheegeen in gabi ahaanba farmaajo aan loo dulqaadan karin dhaqamadiisa gaarka ah maadaama hadda ay si gaar ah kaga fikirayaan xaaladaha kala duwan ee jira. Waxaa tani ay u muuqanaysaa in xaaladaha kala duwan ee jira mar waliba ay noqon karto mid saameyna fara badan ku yeelan karta xaaladda guud ee waqtiga kan doorashooyinka. Dhibaatooyinka sida gaarka ah ee kaga hadleen waxaa ka mid ah arrinta garbahaaray iyo culayska haysta maamulka Jubbaland uu hoggaamiye Axmed Madoobe si la mid ah maamulka Hirshabeelle dhibaatooyinka culays ee haysta ee doorashooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxay u muuqataa in ay dhibaatooyin kala duwan ay gelinaysa madaxda maamul goboleedada Hirshabeelle iyo sidoo kale Jubbaland maadaama Cali Guudaawo uusan tigi karin magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan kaasi oo horey loogu diiday in uu ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudaawe. Tani ayaa waxay sidoo kale dhibaato kale ku noqonaysaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo isaga qudhiisaana tigi karin magaalada Garbaharay ee gobolka Gado isagoona taasi ay ku noqon karto dhibaato kale. Xaaladaha guud ee waqtiga kan jira ayaa waxay u muuqanayaan dhibaatooyin kala duwan oo madaxda maamul goboleedada dalka qaarkood ee waqtiga kan ay wajahayaan. Waxaa sidoo kale si gaar ah indhaha loogu hayaa in doorashada Soomaaliya ee waqtigeeda ku dhacdo maadaama Garbaharay oo khilaaf xoogan uu kala taagan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyadoo sidoo kalena loo baahan yahay in khilaafkaasi la xaliyo. Laakiin beesha uu ka soo jeeda Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa weli waxay ku adkeysanayaan in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe gebi ahaanba xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland uu iska casiro. Laakiin farmaajo qudhiisa ayaa qarash badan ku bixiyey sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa. Haddana waxaa dhibaato weyn ay noqonaysaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe habdhaqanka uu doonayay in gabi ahaanba awoodda doorashada ee gobolka Gado uu isaga gacanta ku hayo. Laakiin waxay u muuqataa in guddi wasiiraha loo xilsaarayo doorashooyinka gaar ahaan tani ayaa waxay noqon kartaa mid kale oo saameyn ku yeelan karta madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhibaatada kale ee taagan waxay tahay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudaawe ayaa asna aanan tigi karin magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Baladweyne ayaa waxaa ka jira sidoo kale dhibaatooyin fara badan, haba ugu badnaatay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudaawe oo si gaar ah uga soo horjeedan jeneraal ka tirsan dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa hore waxa uu tilmaamay inuusan imaan karin magaalada Baladweyne Cali Guudaawe. Sidoo kale Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo looga baahnaa inuu xaliyo khilaafkani ayaa gebi ahaanba ka aamusay, taasi oo u dhigantay in Dabageed qudhiisa uu taageersan yahay jeneraal Axuud oo si gaar ah uga soo horjeeda madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudaawe Xuseen.
علي قودلابا ayaa hadda culayskii ugu badan la kulmaya maadaama dagaal beeleed kala duwan ay ka taagan yihiin deegaanada maamulka Hirshabeelle. Taasi ayaa waxaa sidoo kale u muuqanaysa in gibi ahaanba dhibaatooyinka waqtiga kale Cali Guudlaaba soo wajahaya inuu isku dhiibo madaxweyne Farmaajo maadaama dowladdu u hoggaamiyo Farmaajo iyada oo ku lug leedahay dagaal beeleedada kala duwan ee ka taagan deegaanada Hirshabeelle. Deegaanada Hirshabeelle waxaa ka jira dagaal beeleedyo kala duwan iyadoo si la mid ah gobolka Gado iyo sidoo kale deegaano dhowr ah maamulka uu hoggaamiyo Farmaajo ay doonayaan in ay sii wadaan horinta colaadeed ee dagaal beeleedada. Dhinaca kale, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, hoyga uu ka degan yahay Muqdisho, ayaa waxaa laga cabsi qabaa korontada iyo internetka in gebi ahaanba laga jarto maadaama dhaqaale xumintii ugu xumeed ay soo wajahday. Madaxweynaha waqtigiisa la maaday Farmaajo ayaa waxaa inta badan qarashaad badan uu ku bixiyey sidii madaxda maamul goboleedada dalka qaarkood gibi ahaanba xilalka looga qaadi lahaa. Haddana hadda waxay u muuqanaysaa in Farmaajo oo culays kale uu soo wajahayo. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa hadda awoodi la in gibi ahaanba uu bixiyo shidaalka kala duwan ee matoorada madaxtooyada maadaama ay dhaqaalihii qaramada midoobay iyo sidoo kale dhaqaalihii kala duwanaa ay soo geli jiray ee hoos u dhaceen. Farmaajo ayaana laga cabsi qabaa in gibi ahaanba madaxtooyada uu isaga guuro maadaama qarashka korontada amba matoorada kala duwan ee shidaalkooda ay dhibaato ay ku tahay Farmaajo inuu bixiyo. Si la mid ah, internetka ayaa saameyn kale ku yeelan kara. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa u muuqanaya in xaalad xun uu hadda cagaha uu la sii galayo maadaama wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in dhaqaalaha waqtigan dowladda federaalka haysatay ay tahay mid aanan ku filnayn, isla markaana dhibaatada dhaqaale ee hadda haysata dowladda waqtigeeda dhammaaday ay tahay mid aad u sii kacaysa. Tani ayaa sidoo kale waxay taabanaysaa in dhaqaalihii gobolka Banaadir uu ka soo geli jiray Farmaajo oo afka u dhigtay Cumar Filish guddoomiyaha gobolka Banaadir. Farmaajo ayaa waxaa inta badan uu ka dhacsiinayaa madaxda maamul goboleedada dalka sidii ay dhaqaale ugu soo aruurin lahaayeen maadaama hadda xaalad xun uu ku jiro madaxweynaha waqtigiisa la maaday Farmaajo. Si la mid ah, waxaa magaalada Muqdisho si gaar ah kulamo kala duwan uga wada qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada dalka oo si gaar ah kaga soo horjeeda madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajii culaysyada waqtiga kan haysta ayaa waxay noqonayaa kuwa aad u sii kordhi kara iyadoona qof waliba ay la socoto xaaladaha kala duwan iyo dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed uu u geystay madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Hase yeeshee, dadka reer Muqdisho ayaa ilgaar ah ku haya dhibaatooyinka inta badan oo ku abuuray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo, haba ugu badnaatee shakhsiyaad oo soo abaabulay oo dhac ka geysanaya Muqdisho, iyo sidoo kale kooxo dhalinyaro oo bastooladooyin oo u soo dhiibay dilal kala duwan ka geysta Muqdisho, taasi oo saameyn badan ku yeelatay dadka shacabka ee reer Muqdisho. Inkastoo madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday dhaqaale xumida haysata ay tahay mid aad u sii kordhi karta maadaama xilligan xilliga doorashada la galayo, Farmaajo ayaa doonaya in kaabeenka uu ku galo lacagta kasoo aruurto xildhibaanada isdiiwaangelinaya, taasi oo faa'iido u arka madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo. Farmaajo ayaa doonaya in dhaqaalaha hadda kasoo gala doorashooyinka in uu kor ugu qaado sidii uu ku heli lahaa madaxweynenimada mar kale. Laakiin Farmaajo ayaa waxay u muuqanaysaa in uu culays kale mar kale uu la kulmayo. Madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu had iyo jeer u muuqanayaa in mar kale uu dib u dhac ku iman karo. Dadka inta badan sida gaarka ula socda arrimaha Soomaaliya ayaa ka baqdin qabay in dhibaatooyinka mar kale uu dalka u geli karo maadaama guddiyada doorashooyinka maanta lagu madadaalayn in tababar loo bilaabo, haddana weli tababar aan loo bilaabin. Waxaa laga yaabaa in ay waqtiyo badan ay qaadato in doorasho dalka ay ka dhacdo. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si gaar ah madaxda maamul goboleedada iyo sidoo kale gobolka Banaadir uga dhadhacsiiyey in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, isla markaana ma rabaysan dib u dhicin doorashada sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa waxay sheegeen in ay la socdaan xaalad kasta oo siyaasadeed ee waqtiga kan jirta, isla markaana madaxda dalka looga baahan yahay inay ka fikiraan wax waliba oo ku aadan sidii tallaabooyin muhiim ah loo qaadi lahaa.
لكن رئيس الوزراء هوري الصومالي حسن علي قيره يسدو كلا حسن شيخ محمود ايا هدا وحي سيجارة ورجينيان انتو رشادة دالك كدع عيسوه نقطو مد دانها شعب كالصوماليات سيجارة لوغا فكري دونو قودهان داود يالوركي آت كداوني سين جنالك نحرك وراركا وانقينتا هدية جنالك نكو عصبتاي سبسكرايب نو سار اسلامركان لايك يشير تانا نو قود دالوان دكومة سنتين داو شادة وركا